مدحونها جمهوريه سومالان مدن احمد محمد محمود سيلانيو يوفد وهغامينيو ايا سوودال دهر وها اي كو غالا بخينين غوبلدا اي دغموينكا اي تولوينكا اي كا كوبنتاه جمهوريه سومالان ايا سوودالكيسو وها او دارن ياي سي او اوغادا اما اوغو كورغلو ددوينا رير سومالان اي كو دقن غوبلدا اي دغموينكا سنولشودو سيده اي توهاي اما باهيدود هلكاي غارسيسنتا اي وها او باهان يهين fiiga qaranka Soomaaliland ee ka howlgala magaalada London ayaa mikrofoonka waxa uu la soo dhaxmaray dadweynaha reer Soomaaliland ee ku dhaqan magaalada London ayaa aragtidooda waxay ka dhiibteen ama hanbaliyo waxa u direen madaxweynaha iyo wafdiga uu hoggaaminayo socdaalka ay ku mareen gobolada iyo degmooyinkaba hadalladoodina wax ka mid ahaa waa madaxweynihii ugu horeeyay ee taariikhda dhulka inta leeg mara xeeb ilaa iyo hawd u mara degmo degmo u mara gobol gobol u mara tuulo tuulo و historical trip و هوجليا تاريخ احمد محمد سيرانيو رونتي و انا اديات بنو هنويني و سودو وينيا بسم الله الرحمن الرحيم سودال كنو مدحويني احمد محمد احمد و كومريو دولكن داري مسافدن داري ان جمهوريه سومالان كميدا ورتو و يعني و صبراي سودال كنرتو دادكو حي دور قفون و هادلي و حنسلا غرانين يهي سودال كن مغيص لهدا صبري و سودال دادكو دين سمرسي معارضة محافظة وما أنت لقش يا كذي نيوين اللي سويديني وحنا عدينا سا كرتيدا يدا عن مدى يمسون المدى مدى حوين محمد أحمد محمود مركل وحنا دوني أنا كه الله جودهان صدارك مدى حوينه صدارك مدى حوينه جودهان وهوها صدار تاريخية وخصوصا بيري تاريخ ذا مدى حوينات شمرد السمان لأن أحمد محمد محمود سيلانيو سودال كوسو بيرة أيوها مركه ورا النفطيس. طلباتنا وها سودال شعب كسومالي لأن أوردر ميل كثير شوكان. دي رجالين سينا يا أما واركيا. إن دت كي أي دورتين أي كور هيان. بسم الله الرحمن الرحيم. مركه ورا إسا وانا دي السلام يا تيفي غرنا كجمهورية سومالي لأن. سيدا وانا أحسن يا هذي شهرالة أيدون. shacabka uga uga qaadaan raayidooda iyo aaradooda iyo maskaxdooda sida ay dalkii iyo dadkii u arkaan dhibaatooyinka haysta iyo waxyaalaha halka ka jira aad baan runtii idin ku mahadnaqaya waxa aan hadii aan su'aashaad u soo noqdo runtii maaha yani hadal qof aadan uu ku cabiri karo maskaxdiisa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland socdaalkiisi uu ku maraayay gobolada dalka iyo degmooyinka tuulooyinka meel kasta waxa ay muujinaysaa nabadgelyada amaanka waxqabadka sida ay shacabka reer jamhuuriyad reer Soomaaliland uga raali yihiin madaxweynahooda meel kale aadi maayo laakiin ta kaliya ee aan u bogaaday waxa ay tahay la kulanka ciidanka jiidii hore uu tagay isagoo madaxweynihiisa qaranka run ahaantii ay tahay dhiirigelin ciidan run ahaantii ay tahay u kurgal ciidan run ahaantii ay tahay farxad qaaliya in uu ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland uu jiidii hore uu kula kulmaa waa mid aad u muhiim ah aad waan ku hambalyeynayaa taa madaxweynuhu inuu ciidankiisa u tago waxaan kaloo madaxweynaha ku hambalyeynayaa waxaan aad ula yaabaa madaxweynaha fadhigiisu waa caasimadda inta badanna waxay hawluhu ka socdaan waa caasimadda inta uu caasimadda iyo hawlaha qaranka wada wax la yiraahdo meel ma tago muxuu tagi waayay halkaa mar alla markuu madaxweynuhu damco inuu hawlihii loo igmaday ama loo doortay uu ka tago waxa la odhanayaa waa kambayn waa caynkan marka waxaan u malaynayaa mala de fadhigana waa lagu waxun baa laga sheegayaa socdaalkii waddanka tagayna waxun baa laga sheegayaa su'aasha haddana soo noqday weydiisay ee ah bixitaanka ama safarku ku marayo madaxweynuhu jamhuuriyadda Soomaaliland ka waran aad baan u taageersanahay runtii waa loo baahan yahay madaxweynuhu inuu socdo oo dalkii iyo dadkii soo doortay uu hadda dib ugu noqdo oo soo eego oo xaaladoodi iyo maxay haday iyo waxay ku sugan yihiin oo maxay haday soo ogaado waa mid muhiima aad iyo aadna horta waan ugu faraxsanahay anigu inuu gobolada galbeedka ilaa bariga uu sidaa u dhex maray runtiina dee waa xaalka dee iyo waxay ku sugan yihiin dee waa ogaanayaa kulliiba hase yeeshee dareenka dadka ayaa iyo soo jiidashada ummadda ayaa waxay ku jirtaa in uu madaxweynuhu had iyo jeer ka warhayo ku dhex taagnaado oo ku dhex milmo marka aad iyo aad bay arrintani talaabadani waa wanaagsanayd Ahmed Igol TV-ga qaranka Somaliland London